waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال ملك استوى جوكتان كسو دوادا وركي سومالي جنال او إذن كغا إمانا يأسو ديها سومالي جنال اي مغالادا لينك شوبين وركا وحا إذن لسعو سيني يأنيقو عبد الرساق بلغاسة قضا بدا هو راركا وقدور كرونا وحا كميدا حلبانوه إيا سياسيين كولان كويا شي مغالادا مقدشو او قاد دعي قدiga فرسامو اي مامول اسامين تا قبالادا دالكا اي او مغا عباي رئيز الوزارة دولادا فدرالكا اي سوماليا wasiirka wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland oo ka jawaabay warar sheegaya in ugaadha si sharci darro ah looga dhoofiyo dalka wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay furtay kulanka wada tashiga ee kamid noqoshada heshiiska Beijing wasiirka ka socday Puntland oo gaaray magaalada London halkaasii oo kulan afur ah loogu sameeyay qoys dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen hoobiyeyaal kooxda al shabaab ay ku garaaceen magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo dhaawacooda la gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tartan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda al xayaad ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa kulan ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay uga arinsadeen sidii looga hortagi lahaa cudurka dabaysha oo lagu arkay deegaanka kamid ah Puntland kaasoo ugu yaraan 4 ruux ay cudurkaasi ugu geeriyoodeen deegaanadaasi tartan Qur'aanka Kariimka ah oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhalinyaro reer Hargeysa ayaa waxa ay iskood isugu xilqaameen sidii ay ku afurin lahaayeen qaar ka mid ah dadka tabaaleysan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa qodobadaasi iyo qodob kale ayaa idinku soo maqan daawadayaal balse imika waxaad ku soo dhawaataan qadar idaha xildhibaane iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qaadaceen gudiga farsame ee maamul u sameynta gobolada dalka ee uu dhawaan magacaabay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya faahfaahinta warkaasi waxa ay noo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir xilli dhawaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo gudoo magacaabay dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaane iyo madax dhaqameedka Beelahawiye waxaa lagu qaadaa qaabka loo wajahay dhismaha gudigaasi xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo Abu Kargani oo labaduba ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay ayaa ku dhaliilay madaxda sare ee dalka qaabka ay u wadaan dhismaha maamulka saddexda gobol ee Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose waxaa madaxda u dhigay sharciyada laydinku soo doortay laydinku soo dhisay ayaa madaxda u dhigay mar haddaa sharciyadii aad marteen mar haddaa sharciyadii aynaan dhowrin mar haddaynaan degaan iyo wada tashi dhowrin mar haddii aadnaad dhowrin sida ummaddu wax u wada leedahay inaan wax ugu qaybinaa waxaan isweydiinaynaa maxaa madaxda u tihi waxaan leenahay madax noogu noqon laysaa sidaas ma aqbalayno mana aqbali doonto beesha hawiye bulshada halkan joogta oo annagu xildhibaanadu liqaannahay ma ogola sida hadda wax loo wado bulshooyin haddii aad arin iddeen oo aynaan ku qanacsanayn sida wax u socdaan
شكي بدلنا على طبو ديسان أنه رواكو عرقني شكي غاز بسيقة آه وحنا استاكس وحنا التاقين هي أنيقة قرب فينا وحنا كسر جيدنا وحنا كسر جيدنا وحق الضل أهلا وضعه لنك كل حلبان عبد الرشيد محمد حدق وكمد مدنياش بارلمان كصوماليا أي اسم الشر جراد وقوق ابتي مقالة مقدشة وحا وقوق عدعي قدق ورز الوزارة الصوماليا وحل سارد اسمها مامل كصدح ذو قبل يكوفر قلبت صوماليا وحان حلبان كوردليلي هابك الله حل قدق اسي وصيد الاشيقة كومن سيدية ديو طبن حمنود ودنك كل كو باقي شروين كدنا مامل كصدح ذا سو قبل كاسي وكد عدونة دقمة عيل برد وكتر سن قبل كبقول يضو شركة سنة عي شعب كدقموين كعيل برد آتو يييد أي كو قامين دونان مامل قبلات كاي كو بير دونان سلاسة درتيد مامل كا كومدو قدقا اي جستي يسدين يطبان كحبنولا قدقا سي وحا ورنتي أبوري مشكلت وكان ركض حاول يدد في الديجان كصدح ذا جوال باي بوكول يا شباب الله خاصة هي طبعا ديجان كربا سلاس درت أنا كحلي بعنا هان جار هان كونستون سجى أما الديجان ندا صدح ذا دمو علبرد آتو ييد أورن هان تي كم ذا جوال كا بوكول وأنا وحبا لك قدرن قديك لوحد قد بحقوق ضاري لك قدر عي وحي محمد هذا حق ولا يعني كغير قاتان وتاسو أي سي برير الحكومة ووجهوا في شيء وحلا تشي أنا عن كلا سمعين ده كي أخصي سادي تاح اللي وانا ده وزير ده إيو عد كله أو هوش عصي وحكولا حيد منا عن وقت على جسين سلاس درت أنا قوم مسؤول كع شعب كان كده كان أهل اللي وانا ده دي سلا وسينا يدستور كفدرال كاهي dadka ka Soomaaliyeed ee deegaanada jooga degmadu waxay xaq u leedahay inay go'aan ka gaadho halka ay ka mid noqonayso inay maamulka ka qayb galayso iyo inay dawladda dhexe toos u simanayso sidaas darteed dadka deegaankaasi waxay shirif ugu iman doonaan hadii la yiraahdo bisha soo socota marka Ramadaanka laga baxo degmada Ceelbarde halkaas oo ay ku go'aansan doonaan mustaqbalkooda ajendahana laga wada hadli doonaa oo noqonaya saddexda degmo ee aan sheegay Ceelbarde Aato iyo Yeed inay ku biiraan maamulka ay rabaan waxa si cad adaanahay xildhibaanadii ka soo jeeday ee matalaya shacabkaas ee siyaasiyiinta iyo cid kasto ay qosayso ee loogu baaqayaa inay shirka ka soo qayb galaan waxa Maxamed Bashiir Soomaali General magaalada Muqdisho wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay furtay kulanka wada tashiga ee ka mid noqoshada heshiiska Beijing faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto kulankani wada tashiga ka mid noqoshada heshiiska Beijing oo ka dhacay xarunta Amisoome Xalane ayaa waxa si rasmi ah u daafurtay Qadiija Maxamed Diiriye wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana kulanka uu shir gudoominayay in wasiirka iyo ku xigeenka qaramada midoobay ka qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ururada bulshada rayidka haweenka gobolka Banaadir xubna ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada kulanka wada tashiga ayaa waxaa looga hadlayay in haweenka aan la dhibaateyn xuquuqdooda siyaasadda caafimaadka waxbarashada iyo dhan walbana ay helaan wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadiija Maxamed Diiriye ayaa waxa ay si kooban uga hadashay faa'iidooyinka heshiiskan uu leeyahay haweenka Soomaaliyeed kulankaas waxaa kaloo ka mid ah dadbadii lagu heshiiyay sidii tixgelin gaar ah loo siiyo xaaladaha haweenka adduunka iyo sidii ay wadada loo sii xali lahaa in ay haweenku barwaaqo amni sinnaan horumar iyo in ay sharaf ku noolaadaan sidii ay u heli lahaayeen ku-xigeenka qaramada midoobay Fatxiye Santu oo kulanka ka hadashay waxa ay sheegtay in UN-ka uu taagan yahay xuquuqda haweenka iyo in aan dhibaato loo geysan isla markaana ay ka shaqeynayaan sidii 2016 ka marka la gaaro ay si rasmi ah haweenka u heli lahaayeen xuquuqdooda in order to contribute to making sure that the next 10 to 20 years really allow them to achieve or at least to contribute to better equality in terms of participation in the political field, in terms of contributing to peace, having better education, economic empowerment, the whole lot. Abdulqadir Ali Hussein Koronto, Somali Channel, Magaalada Muqdisho.
qoys dhaawacyo culus ay ka soo gaareen hubiyaal ay kooxda al-shabaab ay ku tuureen magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa dhaawacooda la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne. Warkan waxa magaalada Baladweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Arays. Qoyskani oo ka koobnaa ilaa ay 3 qof ayaa dhaawacyo aad u culus ay gaareen dagaal habeen hore ku dhaxmaray ciidamada xarakada al-shabaab iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa AMISOM. Dagaalka isaga la isku adeegsaday hubiyaal im ubka culculus ayaan la ogeyn khasaaraha dhabta ay ka dhashay dagaalka. Inkastoo 3 qof oo rayida ay dhaawacyo ay ka soo gaareen la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne oo aroornimadii saakayto aan ku booqday. Hooyada qoyska ayaa la sheegay in lagu qalay ilma 5 bilood ah, taasoo kuma ku jirtay xilli aan ku booqday saalada qalliinka uu ka socday. Iyadoo xaaladeeda ay ahayd mid aad lagu argagaxo, odayga ayaa isaga wuxuu ahaa mid qaybaha hoose dhaawac ay ka soo gaareen. Si lagu hayaa ka warbixi, si lagu hayaa gurugta yogaani ayaa isaga ku dhacay damaarad dhaxanay. Alhamdulillah mufacana nuunuubay wuxuu ku dhigay waa ku dhigay ana martay maasay buraahay xilligu. Doctor Axmed Maxamed Khaliif agaasimaad isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne ayaa warbixi kooban ka bixiyay xaaladda qoyskani. Runtii dadkii waa loo gurmaday, waa isbitaalka Baladweyne ayaa la keenay, dhaawacoodina gacanta ayaa lagu dhigay, runtii waa la daaweeyay. Waxaana u darneyd gabadha qoyska oo maamad u ahayd, hooyad u ahayd, oo dhaawac ku soo gaaray caloosha, kaasoo maartay gabadha ay 5 bilood uur ah, ilmihiina ay gudahooda ay ku dhinteen, calooshana ay mataqaana madhcarada ay gooshay birtii ama firirkii galay caloosha. Qalliin ayaa loo sameeyey, cunugiina Soomeed ayaa laga soo saaray. Haatana xaaladeedu waa wanaagsan tahay. Marka qoyskaasi waxay ka koobnaayeen 4 ruux oo ah maamada qoyska hooyo u ahayd, iyo cunuga uurka ugu jiray oo markaas asayna dhintay, iyo odagii qoyska aabahood oo hadda soo aragteen, iyo wiil yar oo dhintay. Sidoo kale doctorka ayaa uga codsaday cid walba ee wax ku tari karta qoyskani inay gurmad ballaaran u soo fidiyaan. Waxaa qoys deganaa degmada Buulaburte dhaawac uu ka soo gaaray hooyo ku dhacay gurigooda habeen waqti dambe oo 5 saacadoodnimo ah, taasoo maaragtay waxaan dhihi lahay maaragtay ilaahayna wuxuu yidhi qofkii hal qof nooleeyo wuxuu leeyahay mid yahay dadkoo dhan soo nooleeyo, qofkii hal qof dileen wuxuu leeyahay mid soo dadkana dilay. Marka inay dadkaas soo nooleeyaan oo soo taageeraan oo gacan soo siiyaan, maadaama odaga qoyska uu ahaa nin dameer wato oo dameer ku shaqaysan jiray oo dad iska liito maaragtay jeeb ahaan maaragtay liito oo dad faqiira ay ahaayeen, dhibaatana ay ku dhacday qoyskii, ilmana uu ka dhintay, haddana gabadha ay qalan tahay, waxaan soo jeedin lahaa oo ka codsan lahaa tacaawun calbir wato waa yiri Ilaahay isku kaalmay wanaagga samafalka in Ilaahay dartiis qofkaas dadkaas loo soo caawiyo oo wixii lagu tari karaa la soo gaarsiiyo oo gacanta loo geliyo si ay. Cismaan Aadan Arays, TV-ga caalamiga Soomaali Channel, Baladweyne. Tartan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Al-Hayaad ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale wariyahayaga Cumar Serbia oo warbixintaasi inoo akhriya. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan lagu magacdaray musaabaqatul waxyeyn, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay'adda Al-Hayaad oo ka shaqeysa arrimaha khayriga. Tartankan oo noqonaya kii labaad ee hay'addani ku qabatay magaalada Hargeysa oo ay ardaydu ku tartamayeen Qur'aanka Kariimka iyo xadiista Rasuulka, waxaa munaasabad loo qabtay kala qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo ku saabsan tartankan iyo siduu u socday ka jeediyay mas-uuliyiin ka tirsan hay'addan Al-Hayaad. Waxaa runtii ka muuqda musaabaqadan oo aan ugu talagalay inaanay cid gaar yeelan in musaahamaad hay'aadkii ganacsatadii dowladdeennii inay noqoto wax aynu wada leenahay, taas bayna ku soconaysaa nidaamkeeduna cadaaladdaas iyo shafaafiyadaas ayaan ku wadaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta Qur'aanka oo u hambalyeynayaa ka qayb qaadatay kuwii sanadkan soo baxay. Waxaan leeyahay guul, kuwa aan soo bixinna waad soo baxdeen, mar haddaad xadiidkiina qaybsan tihiin, qur-aankiina aad qaybsan tihiin. Waxyaalaha ay musaabaqadan ugu deeqeen waxaa ka mid ah, inkastoo hadhow la sheegi doono, xaj dadka qaar ay heli doonaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Aadan Shire, juhdiga ballaaran ee hay'atul Hayaad ee firfircoon uu ku leeyahay iyo musaabaqada
جزاك الله وحرمتي آدي أوكي وبدو مركي لبعض لبدو مجان كده قلي حفلة سيدنا وكلا أو بشرف ربنا أو دليل ربنا أو حفاظة أو محو هاي كده جديسن أنا لقمة قبلي حفظة نمية حول الله هذا له وإنه ككرامين إنه جوايز تسقيمها بدن اللي جسوا شكي عندي صودي أرجع سيسو قديمتي وحسن درسين لها إن حكول هذا مسابقة إنه مسابقة عام عام كان كسوق الجلسي قاله وقولستان ويرضيز المعرضي آخر قرآن وحصلها ما عندكم يقعد. سيدوك كلام دحينك حين كسمال لأنه سنح الكاسكة هذا يوحو كوب قديي أرضيدي كلمة هرك الجشي ترتن كان مسابقة الوحيين سقو هالكاسينا عبال مرينا لجوك دوسيي أرضيدا سي. أما سوق السي تدار سوق السي المسيحيين المعرفة يا عددهم تيجي فرحة بدل تفتح سوق أي شيء ما قريب من البوليستي. مرسير بي صومالي شانل أركيسا. وزيرك وزارة الدقان كأي سوماليلان أيا وحا وكجوابي ورار شيغيا إن أغادة سيشرع درا أهلوغا دوفيا دالكا ففاهين تواركاسي وحا إنوصو دري وريها يغا محمد آدم درر وزيرك وزارة الدقان كأي هرمارين ترهير ميغا سوماليلان شكري إسماعيل بندرع أيا ماانتا جوابا دا كبي حساي ورو قراي ميدك ميدا ورقيسة دا كسو بحا مغالة دا هرقيسة كاسي أو شاقي إن دالكا لغادة بلوغادة نوعية دي دا كالدوان إسلامار كان سوماليلان أي هالبولو تهاي مارين كالغادو فيو وغادة قودهان با سوماليا شكري إسماعيل بندرع وحاي عربكا كدو فتاين أي جيران وغادة سيدا شرعي دراد أهلو دو فينا يو إسلامار كان أي كوزارة دهان تيراب الله باچه شرعيا كسو سارين بلسان أي هاين قار لوهو قانسام يو حوال هرطة داد كيم مفهم سيهين إن أي دور جوكتو أي تهي خيرات كدالك دي شغالي هيغانا ومركي وبابوركي يشدالكي ويحيو هيغيهين آني جيران حابها أي هرطة دبتوين كتادنت يا قروما مشكلة ده هتبين مكينا هاي ستاوي حوي كل ده غار هاي والناس يا محينين ما كسبا أمريكا كسبين البابور كيانهم إنك وراه ده عن قعدت كوه يا كله وحن صار هاي السنة كان بيشي سيسة حاد أيام صار أنا صار هاي حوتشين كلا أيام روتي كبدنا أوه أنت صادن أو أن دور يتوان هيدود وإلى أقم دحونو كشرو أيام صوصاره أنو لين هم كل علنينه وشرع الدره هدي لقبتنا تعقابي مطنيا دبت إنا هاي ستوح ودت كين من أقيهن ومو بسيري وحن نجيب ورت ليهن وحن دوننا إنا نكود من دايسنان ومعركتي وباهنكا annagii de maaragtay wasaaradda shaqada kula hayd iyo intii kale shaqada lagu lahayd in la isugu yimaado gudida loo yeero maaragtay nabadgelyada jananaduna ku jiraan bal waxaan de jaraaydka qoreen caalamkii dhan qoreeyaan bal sidii dowladahan istaan adag oo labaad mid baynu kala hayn mid labaad oo adag lagu sii xoojin lahaa in waxa hadaba xusid mudan in xiyaabo far badan ba anaga ka wasaaradahan marka dhijirnada eegto ee waliba ku ay ka dhoofaanaad eegto ayaa xakamaya oo hadii jar wax weeyaan durufa jira marka lagu soo sheego ee lagu yiraahdo kadiisay ama lagu yiraahdo uu khaya ama lagu yiraahdo halkan karin ama sidaade ama bareen ee jiidana dal ilaantay xeebaha ku leenay marka laga soo sheego markiba waxaad u baahantay inaad baxdo markiba waxaad u baahantay baabuurki iyo shidaalki iyo shaqaalaha yagi inay baxaan iyagoo diyaara in marka wax ka qabtaan ayay diyaar maaragtay loo diyaar garoobo la wax laga qabto wasiirka deegaanka ee Soomaaliland waxa ay sidoo kale ka hadashay nabaad guurka deegaanka iyo dhirta sida sharci darrada ah loo gubayo ee loo isticmaalayo dhuxusha iyadoo tilmaantay inay keenan shoolado wax lagu karsan karo waxana kamid ah hadaladeeda sida tan bandan ku yaala ama bandan ku dhex jira sida loo joojin laha laakiin waxaanu aan ku faraxsanahay inay ku jiraan community ku jira ama meela ay ku jira wacyigelinna waxay sidee wax looga qabanaya in wax looga qabanaya dhirta lagu gooniyo xaalufka
كاسينو وادرت يسوي إني تدي حالف كيس دي لولا تعلمنا كاس دحانو وبنانك سيدي بنانك هي دولة أيوة صار قلنا هاي إنك أنت دولة السمالة دور شوكتي نريان لقادن يان لحدين هذا يدن دافع يسوي كده يعني وحياة بنانو ده حق مارك تي أذكره كسو قاعد يسوي إيه ونقرة يبربوصل كي وتيم أنا تري نيرو أو سوا أركي يدوك الوحنانة يولي بكو الله سوا قبتل الوحنانة يتوبي وحنو تري نجوم فوكس ريدان نو تري وانا وضع صعنا بونفري يتوبي حريب بان وضع لانا هاي ليش هرم عدين لانا هاي أي بونفري هاي سا يو انت لالك سوا قبتي ونوك بيه وما انت لالك وعافمات كود عذيابي سان محمد آدم دير التلفزيون كعالمي قاية سومالي شانل هرقيساء لن يرى رير هرقيساء ايا وحا اي اسكود اسكوح القامين سيدي اي كو افرين لهايين قار كميد اهددك تباليسان اي كو لقاد مغالا دا هرقيساء فافاهين تاوركاسي وحا مغالا دا هرقيساء نوغسو ديري ورياه يغا عمر سيربيا رسول كاني محمد نبدقلي نحري سكوركي صحا احتي وحو نوشيغي ان قفك افريا قف صومن وهلكي سيهي اچار لمدا كنك صومن تاسوي معنيه دو أخين إنو قيبك قادان عيو أجركا كي سومنا وقتيه دي سوكش بيش الربطان وحال جردد بدنو أو أرما خيريا كل دقاقة كواسي أو فهمسن أجركا يكيه الكران عمل واناكسنو اللي مادان مع المحي سعود تبشني سومالان لايف ميكريس أما سمياشا نلوشا سومالان وادان يرو تراهان كورو دافيا أفرطان ويلاليا قبل إسكو جرا كواسي أو دلتشوغ يدبتشوغ بلي انت بدن waxay ka shaqeeyaan arrimaha samafalka iyaga oo ku wajaha qaab tabarucaad aan faa'iido doonayn kana dalata ismaal green dhexdooda uu ah bishan barakeysan ee ramadaan intii ay socotay ee sanadkan 1450 hijriga waxay wadeen afur ay u sameeyeen dadku kala nool meelo kala duwan sida isbitaalada goobaha naafada ku nooshahay iyo meelo dadan yar ah ku sugan yihiin oo magaalada Hargeysa ah goobtan لان يرتني وحي كود دياريان أفر كان يقود ديقيان دادكن كالدوان وحانان شعلا استي إن الحوق قانهان وبوغضو كد مركيان لشيك استي ميد كاميدا لان يرتن وقتيق عان اوتاقي وادوهر نيما مالين كي لباطن كي بيش الربطان وحاماركاسي قوبتا كسكنان قار كاميدا لان يرتن وحانا آنيقا ويوهن يصاحب كي خالد إبراهيم آن كوهر ريني قيب اي ويلشو كود دياريان أفر كا هل كان عمتدا يا عبتان كان لغو موصم ايو بلسي وحلك هنا ايو اوصم ايسان لان يرطن ايانا كسو ايبي مقالده حدبا كوح لان يرأي هنا وحي ايمان ايان حركن ايو ووجي فرحاديد كو قابلية انتي كسو هرئيسي وحانو قف كستابات جعليه انو كسو قارو شاقب اوصو قطة سيو وكا قيب قاتو ايه رمضان تولي مجوي كريسي كريه ايه marka la keenay halkan waxyaabaha dhalinyarada dadka ku afuurinayaan waxay bilaabeen inay diyaariyaan sida ay u kala qaybin lahaayeen waxaana u fariisteen koox koox mid kastaana wuxuu ku faraxsan yahay ka qayb qaadashada shaqadan inkastoo xoogii sadaqo la baxayo waxaan ihiin wax voluntary marka aad iyo aad u faraxsan xoogii bilaash bixiyay voluntary shaqada saacad iyo bar kadib oo aan ku qaadanay qaybta wiilasha waxaanu hadana booqanay goob kale oo gabdhaha ururkan sidoo kale ku diyaariyaan afurkan inkastoo marka dambe hal meel la isku keeno amal oo ahmad xamaamulkii lacagta dhalinyarta mutadawiciinta ah waxay ii sheegtay inay waqti hore maalin la ah shaqadan ay bilaabaan horta hawsha waxaan bilownay 2012 kii bishii ramadaan sanadkii koobaad midan loo kale waxaan afurinay oo aan amii 400 qof الحمد لله رب العالمين وحنا صورت قشين أنا أفرينا رمضان تي لبات صدحوني اللي حبقوا لقف لما هدي وحنا صورت قشي أو كلا ما أنت أو أه بيشو تهاي رمضان لباتن جولاي نا تهاي 18 إن أنا أفرينا إن كبدان كوني يا بقول قف بإذن الله تعالى مركن حدنا وحنا كل عبناي قيبتي ويلشة وحين حد النظامين ين أفركي يجو أو حرموين أي قفهان وقتلا جلين usmaaniya intaas ka dib waxa adana 4 kii lagu guray kartoomo iyo waxyaabo lagu qaadayo waxana markii ay dhameysteen dhalinyartani ay u sheekaysteen si niyad samayn kul duugan tahay taas oo aan u fahmay dhamaadka shaqadoodii khayriga ahayd imakoo tahay waqti galabnimo ah waqtiga la afurayay saacadii barka harsan tahay
waxay rarayaan cunadii ay diyaariyeen si ay u gaarsiiyaan dadkii ay ugu talagaleen wayna qaadeen. Kadibna waxaan u raacay aniga iyo saaxiibkii Khalid meelo ka mid ah goobihii ay geynayeen afurka. Waxaan halkaas waji furan ku qaabilay dhalinyartan dadkii ay ugu deeqeen afurka, sidaasayna guryahoodii ugu qaateen. Dhalinyartana shaqadii saacadaha badan socotay ku dhammaystireen. Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay uga arrinsadeen sidii looga hortagi lahaa cudurka dabaysha oo lagu arkay deegaanka ka mid ah Puntland, kaasoo ugu yaraan 4 ruux ay cudurkaasi ugu geeriyoodeen deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirisaaq Khaliif. Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta Puntland iyo wasaaradda caafimaadka oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa waxa ay soo saareen in cudurka polio ama dabaysha lagu arkay deegaanka ka mid ah Puntland, taasi oo muujinaysa in cudurkaasi uu ka jiro Puntland. Waxana ay sheegeen in cudurkaasi ay gudaha Puntland ugu geeriyoodeen caruur iyo dad qaangaar ah, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta cudurkaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in cudurkani yahay mid khatar ah, haddii aan laga hortagin uu saameyn ku reebi karo dadka reer Puntland, isagoo intaa raaciyay in cudurka polio ka dilaaco nadaafad xumada, bulshadana looga baahan yahay in ay ka dheeraadaan goobaha ay nadaafad xumadu ka jirto. Wuxuuna ku baaqay in ay qaataan bulshada reer Puntland tallaalka ka hortagga cudurkaasi. Fayraska polio inuu ka dilaacay Puntland, gaar ahaan degmada Tawfiiq iyo degmada Jiriiban oo labadaba kaysas kala duwan, shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya haday yihiin caalami iyo kuwa gudahaba, arrintaa waa la xaqiijiyey. Waxay noqotay in arrintaa wasaaradaha ay khuseysay ama dowladda oo dhaniba arrintaas u aragtay arrin in macnaha khatarteeda la sheego. Waxaa kale oo iyana halis lagu sheegi karaa, waxaan waa iska dabayl socota sida loo qaaday arrimahaas. Waxa weeyaan saxarada iyo waxyaabaha nadaafad darrada inay ka dhalato, waxaa la calaamadiyey ee gobolka Midowga oo dhan degmooyinkiisa in maanta shaqaalaha caafimaadka Puntland ay waan babaxayaan. Dhanka kale, wasiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo awqaafta Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey safarro uu ku tagay magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo Dhahar. Waxa uuna sheegay inuu booqasho ku tagay saldhigyo ay ku xirnaayeen dad maxaabiisa iyo dugsiya Qur'aan, isagoo sheegay in uu soo indheeindheeyey xaaladda goobahaasi. Wasiir ku xigeenka ayaana sidoo kale sheegay in uu kula kulmay qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnayd xabsiyadaasi, uuna u kurgalay xaaladooda nololeed, sida ay u kala xukuman yihiin iyo waxa ay cunaan. Wuxuuna intaa raaciyey in uu kala hadlay mas-uuliyiinta xabsiyadaasi qaabka ay ula dhaqmaan, isagoo sheegay in goobahaasi ay ahaayeen kuwa xasiloon oo nabadgelya. Waxaan tagnay xabsiga, waxaan ku booqday maxaabiist gaaraysa 240 maxbuus. Anagoo ogaanay xaaladooda nololeed inay waxa noloshooda inay gaarto waxa loogu talagalay inay gaaraan, sida ay u kala xukuman yihiin iyo waxa ay ku xiran yihiin, taasoo ay wasaaradda cadaaladda ay tahay inay mid xaq u leedahay inay ogaato ama u kuurgasho. Sidoo kale ciidanka asluubtu waa tuul wax lagu rito odayo waaran baa loo keenaa, laakiin meelo ay cadaaladdu ka qusaysaa jirta. Ilaa waxaanu gaaray inaanu ogaano raashinka garaam waxa ay cunayaan waxa uu yahay inaan ka taroolo. Cudurka polio ayaa muddooyinkii dambe lagu arkayay dalka Soomaaliya, kaasi oo ay la ildaran yihiin in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, halka qaar ka mid ahna ay u geeriyoodeen. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ma ay oga tallaal ku faa'iidooyinka uu leeyahay, iyadoo cudurka poliona uu leeyahay kahortag balse inta badan aanan la helin dawadiisa. Waxayna sheegaan qaarkood in tallaalka uu isagu
horseedo xanuuno badan taasi oo u muuqata in Soomaalida aysan ogeyn faa'iidada tallaalka loona baahan yahay in ay wacyigelin badan qaataan ayna ogaadaan in tallaalku cudurro badan oo dawadooda aan si sahlan loo helin uu ka hortag u yahay Maymun Cabdirisa Khaliif Somali Channel Garowe kooxda dabdamiska ee magaalada Burlanga ee dalkani Sweden ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabka kacay guri ay deganaayeen qoys Soomaaliyeed oo ku yaala magaaladaasi. Waa kan wariyahayaga magaalada Burlanga inooga soo warama Ibrahim Maxamuud Jaamac oo warkan inoo faahfaahiya. Aan ku suganahay ayaa waxa ay tahay goobta uu dabku ka kacay guryahan aad arkaysaan ayaa waxa ku nool boqolaal Soomaali ah oo qoysas Soomaaliyeed oo iyagu waddankan u yimid inay ka helaan dib u dajin. Haddaba sababta keentay dadka Soomaalidu ay u soo hayaamaan wadamada Yurub waxaa ka mid ah macluumaadka ama waxqabadka loo qabto waqtiga ay ku jiraan xaaladda dhibaatooyinka marka uu dabku kaco dadka Soomaaliyeed isla markiiba waxay la xiriiraan nambarka emergency-ga ee ah 112 nambarkaas oo ah nambar inta badan ay ku kulansan yihiin haddii aad tahay qof xanuunsan inaad heli karto ambulance markiiba kugu timaada gurigaaga haddii uu gurigaaga dabka kaco qaybta damdamiska oo iyaguna 10 daqiiqo gudahood kugu iman kara iyo waliba haddii dhibaato kale kugu dhacdo oo boolisku ay gacan ka geysan karaan iyaguna inay ku iman karaan serviceka ama shaqada ay dawladdu u hayso shacabka ku nool waddanka Sweden ayaa ah mid si weyn looga taxadaray. If there's a fire in your apartment, you need to get out as soon as possible and you call the number 112. Then you get to the emergency central and they can get you the help that you want. In Borlänge, yeah. Here we have 10 minutes. In usually it's less time, but in 10 minutes we from that you call, we usually can. Hadda waxaanu gudaha u galeynaa oo aan ku sii soconaa guriga uu dabku ka kacay oo ah dabaqa saddexaad dhismaha halkan oo ay ku nool yihiin qoys Soomaaliyeed waana guriga dabka uu dhashay bal waxaanu eegi doonaa gudaha khatarta intee le'eg ayuu dabkani ka geystay gurigan. Gurigan hadda aan ku dhex jirno waa guriga uu dabku ka kacay waxaana dhibaatada ugu weyn inta badan ay ka bilaabataa in stoofka baalka loo yaqaano oo ah shoolada wax lagu karsado saliid ayaa la saaray kadibna saliidii ayaa dabka dhalisay waa u jeedaan gurigan sida uu u gubtay jikadiisii oo dhan laakiin nasiib wanaag guriga intiisa kale oo ah jiifka iyo fadhigii dabka waa uu ka badbaaday iyadoo waliba qayb ay ka ahaayeen daminta dabkan kooxda damdamiska ee waddankan Sweden. Dhibaatooyinka inta badan qabsata dadka cusub ee Soomaalida ayaa waxaa u badan in ay inta badan la kulmaan dhibaatooyinka dabka oo kale oo inta badan isagu ku badan goobaha ay ku nool yihiin dadka Soomaalidu. Goobtan aad arkaysaan waxaa gabi ahaanba ku baaba'ay macluumaadkii ama agabkii ay isticmaalayeen reerka halkan deganaa oo ahaa reer Soomaaliyeed. Nasiib wanaag Ilaahay waa uu ka badbaadiyey qoyskii deganaa halkan wax dhibaato oo dabka kasoo gaaray ma jiraan. Mar hadda aanu wareysi ka qaadnay mid ka mid ah saraakiisha damdamiska ama qaybta ka hortagta dabka ee waddankan Sweden ayaa waxa isagu noo sheegay in inta badan ay haboon tahay haddii saliid oo kale dhibaatadu ay tahay dabka uu dhalisay. If there's a fire, like a usual fire is a fire on the stove, when you're cooking in oil or something, then if it's a small fire, you just can switch off the oven, no, the stove, the machine, and you put a lid on the pot with the oil. So, and what you should not do is you should not try to extinguish it with water, because if you have a burning oil and you put water on it, it will become a big fire. In islamarkiba ay dadku ay ka badbaadaan ama ay ka fogaadaan inay u isticmaalaan biyo si ay u damiyaan dabkaasi, taasoo sarkaalku ku sheegay in dhibaatada ugu weyn ay qayb ka tahay saliid gubatay oo waliba biyo la yiraahdo lagu damiyo, taas oo dabka waxay keeni kartaa in khatarta dabku ay intaa kasii badato. Ibrahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Borlänge, Sweden. Kulan afur ah oo soo dhaweyn ah ayaa magaalada London waxaa loogu sameeyay wasiirro ka socda dowladda Puntland.
كلن كان أفريقا لوس ميجي وزير هذا كسر بونتلاند أي واحد كسر قريب جلي أنت بدن جالية بونتلاند يكون قن مجال هذا لندن هل كاسو أول إسكور أستي إسلام كاسين وزير هذا أي جالية بونتلاند مجال هذا لندن أي أجور بحيان وحيابه أقب صامي بونتلاند تن إيه مركي حكومة عصب أي ثلاثة ذلك لوريكتي sidoo kale jaaliyada ayaa geesteeda waxa ay ka warbixiyeen amaba ay sheegeen doorka ku aadan dhinaca horumarinta Puntland ee ay ka qaadan karaan kulankani ayaa waxa ka hadlay dad aad u fara badan waxana hadalladoodii kamid ahaa een waa farxad weyn een wafdi aad u culus oo dawladda Puntland ka socda inay galabta London la joogan een oo ugu horeeyo wasiirka xanaanada wasiirka hawada iyo duulista injineer Xasan Xaaj Saciid wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha Cabdi Wali Saad iyo agaasima guud ee madaxweynaha Daaq Yuusuf Suleeman ee waxa kale oo la jooga la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha amniga general Cabdullaahi Saciid Samatar ee oday Abshir xagga iga xiga waa asagoo waa nin muhiim ah meeshan la fadhiyo ee general Cabdi Salaad baan la jooga aad iyo aad baan ugu mahadinayaa maanta halkan waxa jooga labeentii Puntland ama dadkii magaalada tan haday war la bixiyeen qaadan laha hadii talo la bixinayeen keen laha aad baa u mahadsantihiin soo dhaweyntan fiican oo aad ugu soo dhaweeyseen arwaaba joogay meesha ragga hadda yimi oo fursada iyo rag maxaa hagaasimaha rag kalaba la soo dhaweeyay aad baa ugu mahadsantihiin waana faa'iido weyn oo wax weyn la is arko oo la isii baad la isu waramo waa laga maarmaan weey wax meesha ka maqnaaba ahayd qolada madaxda ah oo shaqeynaysa in la wareysto waa khaadim weyn dalku u shaqeynaya marka in la wareysto wuxuu qabtay wixii meesha ka jiray in la arko waa laga maarmaan weey wixii talaana la siiyo marka oo talada lagu kordhiyo waxaan ugu horantii idin sidaa salaan gaar ahaaneed waan idin ka sidaa madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka xubnaha labada gole iyo dhammaan shacabweynaha Puntland oo dhammaantood idinku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu mudanayaal iyo mar weyn waxaa galabta farxad weyn ii ah inaad idinkala soo qayb galo munaasabadan soo dhaweynta aad inoo samayseen ilaahay baa mahadleh nabiga calayhi salaam waxaa laga wariyey inuu yidhi man laa yashkuru annaas laa yashkuru allah qofka aan bini aadanku u mahadcelin ilaahay u mahadcelin maayo anigoo ka duulaya xadiidkaasi waan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadceliyo intii soo qabanqaabisay kana soo qayb gashay kana soo shaqaysay kulankan qiimaha badan iyo madasha quruxda badan aynu galabta wada joogno waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa intiina ka soo qayb gashay kulankan iyo soo dhaweynta shucuurta fiican iyo xamaasadda wadaninimo leh ee aad nagala hortimaadeen wixii anagu aan qabanay ka wasaarad ahaan lix bilood iyadoo waxaan wadaa buuga insha allah waxaan rabaa inaan qaybiyo waqtigaas waxaanu wax yar inaan ka tilmaamayaa waxaanu talaalnay laba milyan iyo shan boqol oo ariya baan talaalnay lix boqol iyo kontona waa daaweyn intaa keliya kuma eka waxqabadkayagu waxaanu samaynay dowladdii hore waxay samaysay dowladda markaan leeyahay ma aan inaan ka hadlayo madaxweynaha iyo madaxtooyada ka hadli maayo laakiin wasaaradda anigu aan ahay waxaysan xiriir la samayn dugsiyadii xanaanada xoolaha waayo waad la socotaan odayaasheenna haddeer haddaan dhowr nabadoon baan ismatelayaa nabadoonkii hore iska tag madaxu cagtayga saaraya dhakaatiirtii hore waxay noqotay kuwo gaboobay iyo kuwo howlgaba oo shaqadiiba ka baxay waxaanu samaynay marka dugsi technical oo horey u jiray ee ka dhisna gaalkacyo inaanu wasaaradda ku soo xirno una sameyno ardaydii ka soo bixi lahayd tababaro inaan u furno waxaa ka mid ahayd jaamacadda East Africa ee dadkii semesterkii sideedaad ahaa iyaga laftigooda inaanu maxjaradii u qaybino si ay wax ula qabsadaan waxuna u bartaan tababarna ay u sameeyaan haddii aan intaa taabto marka wasaaraddayda aniga gaar ahaan duulista hawada iyo garoomada waxay lahayd qorshe cad oo aanu dadka u sheegnay oo ay ka mid ahayd sanadkan aad baan ugu nasiib qandeen raggii hore oo wasaaradda ka shaqeyn jiray waxaanu ku soo beeganay fursad fiican oo ah in garoomadii aanu jaaris u hayno in la dhisay sanadkan waayo garoomada Puntland
arinta garoomaduna waa baahida ugu weyn sidan kulligeen wada ognahay Puntland maanta hortaagan aqabada ugu weyn oo horumarka Puntland hortaagan waxa ka mid ah garoomada hadii aan lahayd isku xirka dibadda ama idinka laftigeen idin ka haysta hadii aan lahayd horumarka wadanka oo dhan oo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid tahay maaha dekedda kaliya in lacag laga helo hadii garoomaduna caalamiyeen oo dhisan yihiin waxa laga heli karaa xataa soo saari karaa in ka badan ama leeg inta dekedda ay ka soo baxdo marka waxa rajaynaynaa hawshaas inaan ku guuleysano waana qorshayaasha ugu waaweyn ee wasaaraddu ay ku jirto tartan quraanka kariimka ah oo in muddo ah ka soconayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasii lagu soo gabagabeeyay iyadoo ardaydi kaalimaha koowaad ka galay tartankaasina abaalmarinna la gudoonsiiyay waa kan wariyahayaga Cabdikariin Olol oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Laascanood xafladda xidhitaanka tartanka quraanka kariimka oo lagu qabtay mise jaamaca magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan xafladdan ayaa sanad kasta waxa magaalada Laascanood ku qabata jamciyadda Al-Nuur ee ka shaqeysa quraanka kariimka ee goboladani tartankan oo bisha barakeysan ay ka qayb qaadanayeen 104 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo ka kala socda 16 malcaamadood oo ku yaala gudaha magaalada Laascanood dadweyne halkaas isugu yimid ay si weyn u soo dhaweeyeen dadaalka jamciyadda Nuur ay ugu jirto in quraanka kariimka iyo kitaabka ee bakor loo qaado Sheikh Mubarak waa gudoomiyaha dalada Qur'aanka Kariimka wuxuuna halkaas ka sheegay tirada iyo ardayda ka qayb qaadatay Qur'aanka Ramadaan ee bisha Ramadaan ee Puntland waxa ka isan kun afar boqol soddon iyo shan xurda gudoomi 16 bisha dhexdeeda Ramadaan ee kun afar boqol soddon iyo shan bisha dhexdeeda wuxuu socday gudoom 7 ayaa tartanka isulay waxaa ka soo qayb galay arday runtii badan baa ka soo qayb gashay oo tiradoodu waxay tahay 146 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa ka soo qayb galay madaarista tartantay ee tartanka yimid waxay ahaayeen 16 madrasadood ayaa ka soo qayb galay ilaahay waa rajiyay inay yimaadaan sidoo kale waxa halkaas ka hadlay Sheikh Maxamuud Xaliike waxa shahr Ramadaan oo bisha Qur'aanka la soo dejiyay ah gabagabada aayadku u dambeeyay wa ila saalaka ibadi anni fa inni qareeb ujibu da'wata ad-da'i ila da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun aayadaasi waxa ay culimadu sideed damir baa ku jira sideed damir baa ilaahay ku noqonaysa Allah ila bariya wa shahr du'a wa shahr Qur'aan وشهر العبادة وعين تشوفنا عاود يوم لنا إن شاء الله مش هبيك كواد تبقى قدام بي قرآن ما كان له دلالة أو هم تدا أيضا كنت حنا عين لنا هاي سين لو برتو من عاملها بسدو دل بلاريو مع هيدا بسدو دل بلاريو مع كبير هذا له دلالة أو التشجيعية هم تدا له كنت حيو والشركة دي ولا مش شركة دي أنا له يجيني ما تقولك على كتاب إله كروقات كيس ما سهل isaguna afka macallimiinta iyo barayaasha gobolka Sool ku hadlay Sheikh Saciid Axmed Cadar iskaashi rasmi ah la yimaada oo ay macallimiintu dhexdooda ay ka saaraan macaamad hebel iyo macaamad hebel arday kasta magaalada u soo baxa oo ama dibadda tartan ka soo gala magaalada meel ka soo gala qofka muslimka ee macallinka waxaa laga rabaa inuu waalid kiis inuu yahay oo meesha daqaahir iyo xaqiiq xidd iyo xasan iyo madrasa ilaahay ha hooseyso arrinta noocaas ee iimaankeena dhaawacaysa islaamnimadii waxa weeyaan qofka muslimka ah waa inuu ku farxaa khayrka cid kasta oo wada bal waxay oran jireen shaafici wuxuu oran jiray wallahi hadaan qof isqabana waxaan jeclaan jiro jeclahay buu in qofka carabkiisa ilaahay xaq u muujiyo subxaana watacaala guusha isagu qaato baan jeclahay buu jiray yacni isdadkii salafka ee waraacaa sidaasay ahaayeen kale waxa halkaasi ka hadlay Sheikh Maxamed Macalin oo tilmaamay inay tahay fursad si weyn uu ugu faraxsan yahay inuu arko in isbeddel lagu sameeyo dhanka horumarinta Qur'aanka haddana waxaan soo gaaray
kasi ka sheegay tirada iyo ardayda kala duwan iyagu kaalmaha kala duwan galay siina dhawaa istaqaalan laakiin tartanka ka qayb galay qosub iyo dhicitaanada oo san ku iman waa ardaydu siday u badnayd ardayda ayaga ku dhawdo qadimaayaan ardaydaas ardayd walba oo imtixaan ka qayb galay wuxuu heli doonaa insha allahu tacaala shahaadatu shukrin wa taqdiir shahaada sharafeed buu heli doonaa shahaadadan insha allahu tacaala wuxuu ugu tegi doonaa uu ka qaadan doonaa macalinkiisa ama maamulihiisa ayuu ka qaadan doonaa ardayga aysan u suuragelin halka in looga yeedho yuusan u fahmin waxa weeye in dhibaato ku dhacday oo uu jabay sunnaha ilaahay subxaana wa tacaala baa uu yahay haddii la tartamo in la kala yar dheereeyo ardayga ku dhiiso sanadka dambe iyo insha allahu tacaala xiliyada dambe weyna ku dadaala isaguna waxa weeye inuu kaalin fiican galo haddii aan laydno oo sidoo kale shirkadaha golis telesom iyo dhammaan shirkadihii ka qayb qaatay halkaasi looga mahad celiyey waxaana halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenka shirkadda telesom shirkadaha ganacsiga ama waxaan soo jeedinayaa ama shirkadaha magaceed ku hadlayo oo runtii ka qayb qaadata barnaamijyadan cilmiga ah oo aada u tashjiicisa inaan halkaan ka sii wadi doono insha allahu si kordhin doono si ay u soo baxaan kuwaadir fara badan oo inaanfacaa oo diinta xambaarsan oo ka qayb qaata horumarka wadanka qofku markuu cilmi yeesho mujtamaca ku taraya sharaafiya buu ku tarayaa iqtisaadiya buu ku tarayaa amniya buu ku tarayaa maasha allah meel fiican baan marayaa ardada aynaadoo fara badan tahay daasiwaa fara badan tahay waxaana si weyn halkaasi lagaga hadlay in ardayda iyo waalidiintu ay ka qayb qaataan sidii ay ugu dadaali lahaayeen qur-aanka cabdikariin olol somaliya channel magaalada laascano iyadoo lagu guda jira bisha barakeysan ee ramadaan ayaa cisbitaalka lagu daweeyey xanuunka qaaxada ee magaalada boorama waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay soo dhiibeen hablo muxsiniina oo ku dhaqan dalka kanada faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga sucaad jaamac qalinle deeqdan raashinka ay maanta soo gaarsiiyeen hablaha muxsiniinta ee u dhashay gobolkan awdale ku dhaqan dalkaasi kanada gaar ahaana magaalada ottawa ayaa waxaa isbitaalka qaybta tmbd ee magaalada boorama ku guddoonsiiyey dowladda hoose ee degmada boorama halkaasi goobjoog ka ahayeen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka deeqdani raashinka ee maanta la gaadhsiiyey isbitaalka tmbd ayaa waxa uu ka koobnaa bariis saliid timir waxaana halkaasi uga mahad celiyey agaasimaha qaybta tmbda maxamed faarax shaqaalaha mushaarku ka maqan yahay laakiin haddana shaqaaluhu ma moral xuma dadkoogana diyaar bay u yihiin inay u shaqeeyaan 24 hours si hagar la-aana ayaan diyaar ugu nahay inaan ugu shaqayno marka taa waxbayaan laga warwarin dadka had iyo jeeraale dibadduna cusbitaalka tmbda iyo cusbitaalka boorama hal cusbitaal uma laynaha laakiin waa laba cusbitaal oo kala gaara
mid walbana maamulkiisa gaarka leeyahay marka dadku waxay ku soo caawinayaan isbitaalka TB-da uu u baahan yahay ka guudna uu u baahan yahay marka inay u soo caayimaan isbitaalka TB-da intaas aan ugu talagalay ka guudna intaas aan ugu talagalay ayaa fiican sidoo kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolada awdal iyo seller dr abdirahmaan jaamac hadii xafladan maanta waxaan isku nimidnay raashinka ka gudoomayno haweenka qurba jooga reer awdal ee u soo degan halkana qaarkood ay nagala fadhiyaan runtii waa raashin aad u badan balse waxaan u sheegayaa tiradii ugu badnayd ee naga soo gaadha banaan iyo gudaha inay raashinkaas uu yahay oo nacam waqtinana hayn kara bukaankan TB-da runtii hadii qof walba uu isku dayo in uu bulshadiisa wax u qabto kii toban doolar reeriye kii shan doolar reeriye intuba haddii isku tegto dee wax badan bay ka qaban karaan waxaa maalmihii ugu dambeeyey qaylodheen aad u baahan oo dhinaca cunno yaraanta ay ka soo baxaysay isbitaalka TB-da ee magaalada Borama kuwaas oo la sheegayay dadka halkaasi ku jira inay la taagdaran yihiin cunno yari soo food saartay waxaanu raashinkani wax ka bedeli doonaa xaaladda cunto yari ee dhaqtarkaasi ka jirtay sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay aamina cilmi fariid oo uga mahad celisay hablaha muxsiniinta ee ku dhaqan toowe maanta raashinkan soo gaadhsiiyay dhaqtarkaasi ilaahay baa mahadlay maanta halkan isugu keenkeen لا إسبتال كتير بعيد إيه بورما النضو عاف ما تقبنا وصوب وقال بوكان كول عليه أنا يقود ضيع عن إسبتال كتير بعيد إيه بورما وحنو هل كان سوق عرسي لدق أي صادرين قار كم ده هواين كرر أتصوا إيه كنول ودن ككندا دق ده سو سوق شرط الراشن يلا عقبة وحنا اللي جد وحنا اللي جدوسي أجسمها haddaba baaq maanta la diraya wuxuu yahay ee aan ka dhex diraynaa isbitaalka TB-da ee Borama isbitaalka TB-da ee Borama wax maanta loogu baxay waa gaajo dawladdu wax ma siiso cid kalena wax ma tarto dadka la doonayo inay wax taraan ama ay dadkooda wax u qabtaan waa dadkeena shicibka hadaynu nahay degal joog iyo hadaynu nahay qurba joogba mid ka mid ah hablihii qurba jooga ahayd ayagu goob joog ka ahayd deeqdan maanta lagu wareejinayo dhaqtarka halkaasii ka hadashay anaga oo xoogaa raashina meesha keenay oo waxaan meesha lala soo shiri maadaa aan la soo shir tegin haddana waxaanu ka baryaynaa ilaahay inuu maadarata u barakeeyo dadkii reer otowa kalada joogayna waxaan leeyahay walaalihii waynay baahan yihiin baahi badan baa meeshii taalla xitaa kula tobanka dollar ee sakadiida aad u soo dirtaan inaad isxil qaantaan inaad doo soo gurmataan aad baahibaawadankao dhan ba baahi baa taalla oo abaar baa taalla oo biyola-aan baa taalla oo roblaaan baa taalla tanna wayba kasii xag jirtaaba mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ayaa waxay mar kale ka dalbadeen walaalaha muxsiniinta ee qurbaha ku nool inay soo eegaan walaalahooga dhibaataysan ee ku jira dhakhtarkaasi Sucaad Jaamac Qalinle telefishanka caalamiga Somali Channel magaalada Borama xaflad qalinjabin ah oo loo qabtay ardayda kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud ee magaalada Borama ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi sida warbixintan ay inoogu faahfaahinayso mar kale wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle waxaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud xafladda qalinjabinta ardayda ka baxaysa kulliyadaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacadda munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay haween dhalinyaro culimo ah oo diin wax garad aqoonyahan salaadin waalidinta dhalay ardayda qalinjabinaysay munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ardayda qalinjabinaysay ka baxaysa kulliyadaha caafimaadka waxay kala ahaayeen kulliyadda farmasiga kulliyadda laabka iyo kulliyadda nursing-ka waxaana munaasabadaasi ka hadlay hormuudka kulliyadda laabka dr maxamed daauda iyo hormuudka kulliyadda farmasiga dr cabdirashiid daahir aye hormuudka kulliyadda nursing-ka professor faadumo xaji abubakar waxayna ka sheekeeyeen kulliyadahooga iyo weliba sidii imtixaanaadka uga soo gudbeen ardaydan qalinjabinaysa oo dhan 16 arday isugu jira wiilal iyo gabdho dhammaantoodna waxay u hambalyeeyeen ardaydani sida wanaagsan ay imtixaanaadkoogii u soo dhamaysteen waxayna kula dardaarmeen inay sida ugu habboon ay uga haqabtigaan bulshada caafimaadka ay soo barteen dowladda maxay isku ka dantaalka yaasay aan waran guwaynay
لابك فرمسية ورقة كبيرة معلمتي مصر دراشي وحصول برطي يقول أنا بسيني من مشارة كفرة ودكتورتي مشارة وحي قحر صياء ويستقل تيروي آلي عبدو مهتين وحالي هرقا قصيبا ومن نادي هذا التاريخ بالمطا ومن كدو المعلومة هره ومن أدي المهتمين ومن هم لدي ومن أرضي وحية تنشبية ومن لا يمليه أن يتعصر سنغرس ومدن المنطقة أي القرصين ومن أدي أدي مهدي الله سبحانه وتعالى دمان عديد قلي جبسي دمان جمع العلمون كاهان أرضي لا يكون جدا ساينسيس وحد مارينا مرحلة سنة وحد يريد أن دوري إلى استدل الصميمة استدل كاسينا كل قيمة من آلها وضنا قراء ممارا إلى ذكي سؤال حد دلال وضنا وضنا مكرر لير بني هاي أي استدل كان ونقول هاي وبرم يري هاي وحن آل يا آل ومحوين هاي لن يرقى دون ليس إن يكون صوتي يرتوب ناشا عاتمادك وحيد الهوريا لا استدل وين من الصمعينو هاواني كسعوتي كولج كالاغو مقعابو كين كولج اف لندن هرود غرهم او هالكاسي كهذا شيء ايا وحي شاكتي Just from that point of view, from King's College point of view to be honest, we've been a little bit bored this week and it's time that we've come only because doomiyaha kulliyadaha caafimaadka dr walhado halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay oo aan gaadin aashun nusuuta galeena inaan himilooyinkeenii ahaa inay soo saaro inta badan xirfadlayaasha caafimaadka aan gaadin كل عنوان خصائص وحكومي وقت قريب تروح كل يوم صار لك المواقع وحكا قري جميلة شن سكو وكميرة يا رجع مع جميلة يدي حري صو سكو من قبل خلفه كان إن شاء الله صار لك تمام هاي قريت قريب جدولنا ugu dambeyntii ayaa munaasabadani waxa soo afmeeray gudoomiyaha jaamacadda Amuud Professor Salaaban Ahmed Guuleed halka waxaan aad iyo aad ilaahay ka baxnaa kulliyadahan College of Health Science iyo Abdul Rahman Kobayne iskuulka Lixri iskuul oo shaqada jabineyso dhammaan iskuulkaas moorabii ay maanta jaamacadda iyo jaamacadaha kale dalka si kastaba haatee munaasabadani ayaa waxa ay ku soo dhamaatay jawi aad u degan iyadoo ardaydu ay halkaas isku hambalyeeyeen isla markaasina ay ka sheekeynayeen waqtigii adka ay soo qaateen waxbarashadooda Suud Jaamac Qalile telefishanka caalamiga ee Somali Channel magaalada Borama hay'adda biyaha Puntland ee Baasaweyn ayaa waxa magaalada Buuhoole ay ka hirgelisay ceel cusub oo lagu xiray qalab cadceedda ku shaqeeya ceelkaasi oo ay ka cabbi doonaan dadka deegaanka iyo xoolahuba warkaasi waxaa magaalada Buuhoole inooga soo diray wariyahayaga Cali Dagjar hay'adda Baasweyn oo Puntland u qaabilsan biyaha iyo korontada ayaa deegaanka Meegaagle ee gobolka Cayn waxay ka dhameystirtay mid ka mid ah ceelasha biyaha ee deegaankaasi Meegaagle oo lagu xiray qalab system solar water ah oo dadka deegaanku ay si fudud biyaha ugu cabbi karaan iyadoo sidoo kalena hay'addu ay dhistay tank weyn oo biyaha dadka reer guuraaga u kaydinaya waxaana xaflad maanta xariga looga jiray ceelkan cusub ee hay'adda Baasweyn ee ka hirgelisay deegaankaas Meegaagle ka qayb galay isdiiwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Nacayn ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Nacayn barxad leh isdiiwaha wasaaradda Baasweyn ee gobolka Nacayn Xasan Salaban Maxamed waxgaradka iyo waliba gudiga biyaha ee deegaanka Meegaagle ugu horeelkaasi waxa ka hadlay Xasan Faarax ugu horeelkaasi waxa ka hadlay Xasan Maxamed Salaban isdiiwaha hay'adda Baasweyn ee gobolka Nacayn waxaana uu faafayn ka bixiyay ceelkan intii uu soo socday iyo waliba manafacaadka uu yeelan doono dadka ku dhaqan deegaankaasi Meegaagle wuxuu socday muddo 3 bilood sida la socoto
أساسكي وجوه رجينا صحافة دي تميت بس كم إذا هيدين ده قال كان شو كان بدن كود وين شو جين سد هذا بلاد يقون يرسوت كجيت دي قد اسمها أنت وحكوسه أفشار ما يقول هي برواقه هي نبت قريه سوكان هي لو ما تبي هذا كسين سيدا تعيين ده كي نديار يهني نيا فعان وايكد عن سدان هي لو أنا رجينا إنه ما يجعلي أما قرشة هبا يقول شرتو عيل دير أو بالي حالا وسيستم سولر لوجا قدو inu diyaar u yahay saddex bilood afarta bilood soo socota in loogu bedelo eelkan marka eelka maxaa ka xuldheen eelka waxa ku xiran soo la ka aragto tirada badan ee dhowdiyo toban ka xaba ah oo biya oo raaxda ku shaqeeya awoodda soo la ka korontada hoosna waxa ku jira eelka gudihiisa pump water system waxa ku jira tuubooyinka biyaha oo 2H 3H oo beeb laakiin magaalada biyaha ugu gudbiyay tuubooyinka aad aragtaa كيسين كمل ولو بلاستيك هذا اللي يقعنه هي بيجري اللي هو سمي بيجري تاسو يسوين كي تدك تلا سنة ما تدع لو طلع قال إنك دع سنة ما عروري هذا اللي تجتين عيال كبد أنت دير تجاع بتشري سيدا درتين وحلو سمي تبر عادات قالوا وحنا قعدنا ندرك ديجا كنا إلى شلا أنت هاي اللي بيساوين يجون شايفه كتاعيرتن وحقبت كقبل كعين سيستم سولار ووتر بلايني كي وهري وكفلي deegaanka meegagle kii labaadna uu ka socdo deegaanka wudwud isla markaana kuwa kale oo yoolan ay diyaar u yihiin sida horufadhi dhilaalo maxaa ku jiraa dalama hore ay diyaar u yihiin waxaan u gudbinayaa salaan sharafeed loo diro madax hay'adeed tii ugu qaalisanay halkan ay hay'adda biyaha Puntland u qaabilsan ee Baasweyn ay ka hirgelisay deegaanka meegagle ayaa waxaa si rasmi ah dhinaca xarga uga jiray ayaa waxaa si rasmi ah xarga uga jiray isdiwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Nacayn ahna siyaasiyaha barasaabka ee gobolka Nacayn maxamed cali warsame barkhalle oo isagu ku wareejiyey maanta ceelkani furayaashiisi ku dega biyaha ee deegaankaasi meegle iyagoo la xilsaaray ceelkaasi oo uga horreeya qadar mid bislaaday iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi meegle oo iyo dhammaantood halkaasi ka hadlay halkan waxaynu isugu nimid inaynu xariga ka jarro ceelkii ka hirgaray ceelka la yahay meegle oo ay iska kaashadeen hay-adda Baasweyn iyo UNICEF Baasweyn baa fulisay haa ay iska jareen doorka bilow wala jaraya hawl habeen nafsooda bilow haa soo dhawaada dawaysha bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaynu u nimid in aynu xariga ka jarro ceelkii هيأدى باسوين يو يو شيخ هاي سكا كاشا دين امي يقلي ان ايينو ماشي سوغن حرقين او انو كتر راي عيل كينا وعدا ماضي شقدي لغا هايي او قاطي مدو صدح بلوضة امي كان او حنكوري جرينا اضياشي ديغانكا جير مانك عارف odayaashii deegaanka madaxana uu yahay chairman-kii guddidi biyaha loogu talagalay khadar mirbislaaday khadarow oday baa tahay xilli dhalinyaro waa laga tigay ceeb iyo ka raaci mid badan oo ooman mid badan oo dayacan mid baadiya nooca badan baa kula kulmaya lama kala xiyin markiisii hore dadka cabbi jiray dunida cabbi jirtay xoolaha cabbi jiray baadaha laga waraabin jiray wax dabool ma lahayn waa xidna dabool ma lahayn dadka cabbi jiray maanta alxamdulillaah geelin baa lagu sameeyay waa loo fudeyay dadka cabbi jiray xoolaha cabbi jiray waxaan mahad gaar ah u direynaa hay'adda Baasweyn waxaan keentay qalabkan iyo alaabtan ee masuulka yahay Adeer Xasan iyo UNICEF oo ka caawisay ugudambeyntii hay-adda Baasweyn waxay qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala deegaankaasi meegle ku sameysay biyo gelin ay ka faa'iideysanayaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyadoo kharash ku baxay mashruucan biyo gelinta iyo waliba ceelkaasi deegaanka meeglena ay bixisay kharashkaasi hay-adda caalamiga ee UNICEF waa Cali Cismaan Isbacaan oo dhagtar telefishka caalamiga ee Somali Channel magaalada Boohol daawadayaal warkii caalamka oo aad kala socoteen studiyaha Somali Channel ee magaalada Linkshopping ee dalka Sweden idinlana socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa intaasi ayuu inoo geegyahay
انت عن وركنا وكلا اينو كوكل مدونا وحانو اينكا قتاقينا سيدا سيو نبات جاليو